agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada brofeser cabdi cali jaamac oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga star tv ayaa ka hadlay deeqaha waxbarashada dalka oo wasaaraddu hakad iyo dib u eegis ay ku samaysay. Waxa uu agaasimuhu sheegay in ay arrintani ka dambeysay ardayda sanadka dugsiyada sare ka baxay oo soo qortay codsiyo aad u tiro badan oo ay ku dalbanayaan in wasaaraddu ay jaamacadaha dalka ku qorto. Agaasimaha hore intaasi ka hadlayana waxa uu yidhi deeqa waxbarashada la joojiyey aynu marka hore sheegnay waxa weeyaan waa kuwii jaamacadaha waddanka waxa weeyaan deeqda waxbarashada iminka la yar hakiyey lama joojin waa la yar hakiyey waxa weeyaan may waa la hakiyey maaha waxay waa la daadijiyey jaamacadaha loo daadijiyey markaas deeqda waxbarashada waxa weeyaan waa deeqdii waxbarashada ee jaamacadaha waddankeena marka wasaaradda waxbarashadu waxa jirta dadka ay sabool u aragto ama ay aragto inaan iska bixin karin inay tahli kareen ayay ku qorqori jirtay jaamacadaha waddanka mid walba intay qaadi karayso ayay lagu qori jiray marka sanad dugsiyeedkan 2017 waa la hakiyey waana la daadejiyey waxa loo daadejiyey jaamacadaha wasaaraddu waxay tiri marka sanadkan sababta runtii loo daadejiyeyna wax kale ma ahayn waxa weeyaan dad fara badan ayaa soo codsaday marka waxaan aragnay dad badan oo dee wasaaraddii waxa la keenay dee kumanaan araajiya la keenay oo maxaa ku sida daadka ayaa maxaa ku nala qarqiyey marka waxaanu kala saari kari weynay oonu kala geri kari waxaad arkaysaa dad badan oo dee magaraysaa ladan oo iska ladan oo meeshii ordaya marka dee waxaana waxa loogu talagalay dadka aan awoodda lahayn baa loogu talagalay marka wixii markay farabateen farihii ka xadaaf noqdeen maxaa ku boosaskii lahayeen boosas yar oo kooban ay yihiin runtii waxaanu garanay wasaarad ahaan inaanan iminka maxaan ku dhahdaa waxaan isku qancinay inaanan iminka maxaan ku dhahdaa wixii aan ku kala saari lahayn dadkan kii ladnaa iyo kii kale aan odhan lahayn kaasaanu siinay adigu iska tagan odhan lahayn inaan iminka diyaar noahay marka waxaanu yidhi sanadkan mise sanadaha dambe sanadkan aynu jaamacad mana joojin deeqdii way jirtaa waxaanu yidhi jaamacaduhu awood waxay u leeyihiin sanadkan in iyagu ciddii ay u arkaan inay u qalanto oo ay istaahisho oo ay tahay ciddii aan iska bixin karaynin fiiga iska bixin karayn cidda ayagu ha qaatay marka jaamacadaha aan u daadejin laakiin xagga wasaaradda laga hakiyey sanadkan ya marka horta joojini ma jirto waxa weeyaan wixii way jiraan laakiin waxa loo daadejiyey jaamacadaha loo daadejiyey sababtuna waxa weeyaan wixii araajidii nagu badatay codsiyadii oo batay iyo anagoo iminka aan u diyaarsanay laakiin waxaan doonaynaa iminka laga bilaabo inaanaan sugin inta sana dugsiyeedka dambe uu ina soo geliyo inaanaan sugin waxaan doonaynaa iminka inaanu bilowno dadaal iyo qorshe ama nidaam aanu ku kala saarayno dadka soo codsada deeqda markaa sanadka dambe insha allahu tacaala ma dhici doonto annagoo u diyaara oo dejisanay qorshihii iyo nidaamkii iyo kriteriyadii aan ku kala saari lahayn ka baahan iyo kaan baahnayn ayaa insha allahu tacaala inoo soo geli doonaa sugina mayno ilaa inta sanadku soo geliye iminkana qorshaha bilaabayna waa maxamed xuseen jaamac telefishinka caalamiga star tv magaalada hargeysa